Gudoomiyaha Barnaamijka Kaalmee Kuwan wariyeysama falac Cabdimaalik Sheikh Muuse Cooldoon ayaa maanta 200 qoys oo agooma oo ku nool magaalada Burco qaybiyey raashin dhameystiran oo loogu talagalay dadkan danyarta ay ku afuraan bisha barakeysan Rabadaan. Deeqdani raashinka ee samafalac Cabdimaalik Sheikh Muuse Cooldoon uu qaybiyey qoysaskani agoomaha ayaa noqonaysa wajigii koowaad ee raashin qaybinta Barnaamijka Kaalmee Kuwan. Wariye samafal Cabdimaalik Sheikh Muuse Cooldoon gudoomiyaha Kaalmee Kuwan oo goorayn halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey deeqdani raashinka qaybaha ay ka kooban tahay. Waa 8-dii Ramadaan, waa 1404 Hijriya. Munaasabadu waa raashin qaybin. Tirada qoysaska maanta aanu halkan raashinka ugu qaybinaynaa waxa ay gaarayaan 200 oo qoys. Qadarka iyo qaybaha raashinku waxa ay ka kooban yihiin waa bariis iyo daqiiq iyo sankor iyo timir iyo saliid. Haddii aan si faahfaahiyana waxa uu raashinku ka kooban yahay 25 kilogram oo bariis ah iyo 25 kilogram oo daqiiq ah iyo 25 kilogram oo sankor ah iyo tanag timir ah iyo caagad saliid ah ayuu qoyskiiba qaadanaya. Qiimaha raashinka halkan yaalla ee aanu qaybinaynaa waxa uu nagu joogaa ama uu ku kacay lacag gaaraysa $10,400 oo aanu u qaybinayno 200 qoys. Qoyskiiba waxaanu ugu soo iibinay raashin lacag gaaraysa $20,000. Waa $20,000 lagu dhuftay 200, waxa ay noqonaysaa $10,400. Waa intaa qiimaha raashinka uu nagu joogaa. Lacagahan aan raashinka ku soo iibinay ee aanu u qaybinayno qoysaska waxaa bixiyey dad samafalayaala oo dacallada caalamka jooga gudaha iyo dabadda. Dabaddaba haw badnaadaane, Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo dadkaas. Dadkaasi waxa ay ka jawaabeen baaq aanu u soo jeedinay oo ahaa in aynu Ramadaantan aynu culayska saarno oo u olaylayno aynu quudinno qoysaska agoomaha ah ee baahan ee aan dadka waxba weydiisan. Dadyowgaasi waxa weeye Barnaamijka Kaalmee Kuwan ayay ku soo hagaajiyeen, annaguna maanta ayaanu bixinay lacagahaas. Qorshaha aanu xusnay hore ee baaq ahaa maxaa ka qabyaa? Qorshahaasi waa bilow, waa wejigii koowaad, waana magaaladii koowaad, waana intii koowaad oo 200 ugu horreeyey. Waxaa jiri doona deegaamo kale oo Soomaaliyeed ayaanu geyn doonaa oo aanu ku qaybin doonaa. Intaa qura maaha, intana soo gaadhay. Maanta waxa weeye lacagta 10,000 iyo dheeraadka waanu bixinaynaa. Waxaanu kaloo insha allah gaari doonaa deegaamo kale oo ay baahi ka jirto. Waxaanu gaari doonaa dadyow kale oo baahan baanu gaari doonaa insha allah biidin ilaahil kariim, oo aanu gaarsiin doonaa waxa ayna soo gaarsiiyeen walaalaha iyo samafalayaasha ay insha allah biidin ilaahil kariim. Waana toddobaadkii ugu horreeyey Ramadaan, maanta waa 8. Intaa waxaanu ku raagnay ururinta lacagaha iyo inaanu xullo dadkii baahnaa. Fariintan guud aan ku soo gabagabeynayaa aan u diray waxa weeye war dadka ladana u daaya dadka baahan hana soo gaadhaani, hana soo gaadhaan dadka wax bixinaya. Dadka ladana waa ciriiriina dadka baahan. Dhibaatada ugu badan ee haysatay waxa weeye kala sooca iyo kala shaandhaynta oo adag mararka qaarkood. Inaad ogaatid dadkani ma baahan yihiin. Dadkii baahnaa waxaa ciriiriya dad ladan oo waxa weeye meel kasta raashin ka urursanaya iyagoo ladan, oo ciriiriya dadkii masaakiinta ah ee aan garanaynba farsamada dadka waxay ku weydiistaan, farsamadaha ay hay'adaha ku gaadhaan. Dadkaas waxaan leenahay waar ka daaya baan leenahay, Ilaahay ka baqa. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.